gaadiidkani ciidan ee dowladda Talyaaniga ay maanta ku reejisay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa 54 gaari ayaa waxaa dekedda weyn ee magaalada Muqdisho kaga gudoomay saraakiisha ka socday dowladda Talyaaniga taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaana goobjo ka ahaa madasha saraakiilka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliye hore ee howlgalka tabarka midowga Yurub ee Soomaaliya saraakiilka socday wasaaradda gaashaandhig ee dalka Talyaaniga iyo la taliyaha madaxweynaha dhinaca amniga munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn waxa ka hadlay gaashaan la sare Awees Xaaji Macow oo qaybsamaha arrimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dalka Talyaaniga waxa uuna ka warbixiyay noocyada ay ka kooban yihiin gaadiidkan ciidan ee ay dowladda Talyaaniga maanta gudoonsiisay wasaaradda gaashaandhigga dalka marka hool aad u weyn ayaa aad marka maanta insha Allah marka arintan qalbkan ka gudoomo waxa sharafiya inaa ku wareejiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jeneraal Daar cilmi oo la kaashanayo asoo la jooga baanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed jeneraal Cabdirizaaq ila taliyaha dhinaca magaalada madaxweynaha jeneraal Cabdiraxmaan Shaciise waxaa si baawurtan u imaadeen oo cadadkooda uu yahay konton waaweyn oo afar yaryar waxaa loo kala leeyahay konton waaweyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed afarta yar saddex waxaa la poliiska ciidanka militariga poliiska Soomaaliyeed waa ciidanka military poliiska poliisiya militaari kuwa la dhaho oo xoogga dalka Soomaaliyeed halna waxaa la CID-da amba ciidanka dembi baarista poliiska Soomaaliyeed Bernardo Mankarag Liya oo ah sargaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda Talyaaniga ayaa sheegay in gaadiidkan ciidan ay maanta soo gaarsiiyeen Soomaaliya ay ka dambeysay kadib ballanqaadkii dowladda Talyaaniga ay horay ugu sameysay dowladda Soomaaliya kaasi oo la xiriiray in door muuqda ay ka qaadan doonto dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si concretizza la consegna degli automezzi che circa un anno e mezzo fa sono stati promessi dall'Italia alla Somalia waxaan ka socdaa wasaaradda difaaca ee dalka Talyaaniga waxaan maanta u joognaa xafladan iyo marxaladan ku aadan markii ay sanad iyo bar ka hor Italia ay ballan qaaday inay keenayso mucaawinadan gawaarida iyo alaabta kala duwan ah inaan maanta ku wareejino dawladda Soomaaliya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeyo guute Daahir Aadan Cilmi in dhaqarsho oo ugu dambeyntii ka hadlay goobta ayaa kaga mahadceliyay dawladda Talyaaniga doorka muuqda ay ka qaadanayso dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meeshan xafladan quruxda badan leh oo maanta aan kula wareegayno gaadiid iyo qalab kale ee dowladda Talyaanigu ay noogu deeqday marka hore waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dowladda Talyaaniga wasaaradda gaashaandhigga iyo shacabka Talyaaniga intaba ma aha markii ugu horreysay dowladda Talyaaniga ciidamada Talyaanigu ay noogu deeqaan qalab iyo gaadiid waa markii labaad mahad gaaraan ugu celinaynaa dowladda iyo ciidanka Talyaaniga dowladda Talyaaniga oo ka mid ah howlgalka tabarka ciidanka midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa waxa ay taariikh dheer ku leedahay tabarka iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uuna gaadiidkani maanta ay soo gaarsay dowladda Talyaaniga xoojinaya cududda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal ay kaga xoreynayaan dalka kula jira kooxda gabalkeedu dhacay Al-Shabaab